halkani waxa xafada ka wagooday degmada dharkeenli ee gobolka banaadir oo sida uu ogsoon yahay saacadihii u dambeeyay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakee dagaal culus ay ku dhaxmareen ciidamo oo wata sheeg oo ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gurigaan aad u jeedaan waa gurigii sheegow oo xalay ilaa isaakay saacado badan maleeshiyaad oo isaga wata ay la dagaalamayeen ciidanka xasilinta caasimadda ee magaalada Muqdisho waxana sida aad guriga sheegow aad u jeedaan ka muuqdo burbur xoogan waxana haatan ay goobta u muuqataa mid burbur xoogan sida xaafada aad ka arkaysaan isla markaana saameyn xoogan ay ku yeelatay dadkii shacabka ah ee degana xaafadan Kaawgode ee degmada Dharkeenli gaar ahaan xaafada loo yaqaan masjidka Macalin Abshirow oo aan iminka aan ku sugannaa Shabeelle TV oo booqatay goobta dagaalka saacadii u dambeeyay ay ka dhaceen waxana laga dareemayaa xaafada intooda badan in ay cidliyiin haawanayaan maadaama dadkii halkan degana ay ka qaxeen dagaaladii xalay ilaa isaakay halkan ku dhaxmariyay ciidamada oo watay sheego iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidamada xasilinta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxana dadka deegaanka oo la hadlay ee Shabeelle ay u sheegeen in halkan ay tahay goobtii saacadaha badan ee ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho iyo ciidanka taabacsanaa ee sheego ay saacado badan ku dagaalameen markii hadda xabaday kala istaageen meesha soo galay ilaa hadda taas ay u jeedin dad kala kala burinayo cidliyiin dadkii saakay wada khaxeen badankoodi dadna xalay ka baxeen bo inta dagaalka socday ilaa hadda wax isku toosan mala markay wax soo baxay guriga ana arkay sir saas xoogna ku taalo laga dhex dagaalamay la sila sheegay meesha labada ciid meesha ku dagaalamay waaye balse cid guriga degan cid dagaalada shaqo ku lahayn maheen waa cid iska walaal hadda xaalada xaafada ma meena degan weyn degan tahay waa midan hadda adinkana u jeedin dadka marna la kala burinayo marna isku imaanayo saas wax u jira markay wallahi qoryaha dad badan way saameeyeen horta waa hadda lafteeda dad ugu dambeeyay islaan meesha ay u taagan dhaawac ku noqotay isla hadda aan joogno waxbadii riday ku dhaawacantay wallahi dhaawac dhimasho indhey wax la siibad way sii qabanayaan laakiin meesha meel ka soo galmaleen maleen inaan soo galna meel diidan markii saaka la soo galay oo ciidanka oo ka baxay kalantii ama la qabtay ilaa hadda tan aad aan taaganahay haddana la soo fasaxay meesha okay rasaasta meesha fufur badan ay jirtaa hadda aan xaqiijiyay kulli tub oo ciidmay wardiyahu ahaa isaga saasa waxa warka sheegu ma wardi u hadda maya maya dariskan aan ay dariska waa arkay sabab fufursan guriga waa ka qaxnay xalay xaafada waa laga qaxalay ha wax dad kuma jiraan xaafada meeshii naftadu u yacayeen oo u yacayeen goormay ku xabilaan laba saac baari wax qasaaro shacab soo gaar dhimashii dhaawac ka wareysa wallahi shacab qasaaro waxba soo gaar waa arkaa xalay taana naftada albacsanayna adiga iyo ilmaha saas ay wax u dhaceen adiga laba iyo ilaa saddex aan arkay misaan caruurta la soo bixinayo dad shacab ah hadda bal koor xaaladda maadaama dagaalku istaago mid sheego la qabtay la leeyahay xaaladda bal koor xaafada u dadaa dad ma joogto gudigina waa kaas labada qaylisto oo dadka ka wacaya onko daadan Shabeelle TV Muqdisho